halkani waa wadani news. Maanta ku sugannahay Ilaahay fadligiisa magaalada Amaara ee gobolka Budug magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay ka soo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen oo gurigan geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay filay u yihiin. Waxaan rabnaa inaan sidaa taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 14 kahor wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka gaalkacyay ka keenayay iyo cadaadihii meelaha kale, culimmadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuusan dhiiggoodii meel cillaa ku dhimanay. In natiijo wax ku ool ah laga gaaray cadowgiina uu dhabarka jeediyey laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya, federaalka madaxdeeda iyo atariyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysano cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysi badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado dadka Camaare degan, kuwa Caad degan, kuwa Jowle degan, kuwa Xareere degan, Hays Diyaaryaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masaxwaay. Dhammaan ha la iswada diyaariyo. Cadowgii waa dhabar ku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare. Nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadka na soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa anaga waan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhaweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida. Waana la leyn doonaa, waana la eri doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiran oo hal ururo, hal maamul goboleed keliya uma yaallaan, hal deegaan keliya uma taallo, mudug keliya uma taallo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa, dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasina reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, waynu ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa ciidanku, hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa. Marka bishii ugu dambeysay waxaad ugu sawiraysay dhul baadiya, maanta meesha aad ugu sawirayso waa wareysa iyo qaalisa. Waan ku dhex jiraa waa Camaare gudaheeda. Waxaanu si toosa u qabsanay Camaare shala galab. Waxaan maanta isku fidinay Camaaro dhammaanteed, maanta ayaanu isku fidinay. Ciidamadii xooggeysay waxay usoo gudbeen Caad. Qorshaha iyo waxaa weeye wareysiga labaad ood iga qaada, haddii Ilaah yiraahdo inaad iga qaado Xaradheer biidnillaahi alkariim. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku taamayso, ku farxayso markaad ereyga Xaradheer soo qaado, sababtoo waxay u arkayaan in cadowgu uu soo ciribtirmaayo ama laga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed ha ku farxdo, shacabka Soomaaliyeed ha ku farxeen, cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibayna ha ka naxo. Waxaan ku wajahanahay Xaradheer biidnillaahi alkariim, waana tegaynaa insha allahu. Wareysiga labaadna halkaas aad nooga qaadaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo usoo dhabar adeegay, boorka usoo jiifay, godka ugu soo jiifay, usoo gaajooday, u dhintay, u dhaawacmay waddankooda inay xoreeyaan. Waxaan qorsheeyey si qorshaha u fulo Xaradheere
in cadowga meel walba laga soo galo. Waxaa looga soo wajahan yahay shabeellada dhexe, waxaa looga soo wajahan yahay Hiiraan, waxaa dagaalo uga socdaan gobolka Bakool iyo Bay intaba. Ummadda Soomaaliyeed hal mar bay waxay isla baraarugtay ku baraarugtay guushii halkan ka dhacday, meel walba inay ka dhacday insha allahu wayna ka dhacaysaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guul baan idin rajaynayaa meel walba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaaba iyo shacabkooda isku duubanba guul baan idin rajaynayaa haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad mar walba u bogaadinhayaa shacabkii aana ka samraynaya Soomaaliyeed ee warbixintana siinahayay, nahor qaadahayay, jiradkana tusahayay, taakulada nala daba joogay, oodkaca iyo caanaha iyo raashinka nala daba jooga, aad baan ugu mahadcelinaa meel walba. Waxaana iloobi karin shacabka Wasil, waxaase hadda ka siiba darayba oo ka sacab badnaa oo ka soo dhoweyn badnaa shacabka Amaaro. Amaaro, aad baan ugu faraxsannahay siday noo soo dhoweeyeen. Intii maantii ku sugannahay ilaahay fadligiisa magaalada Amaaro ee gobolka Budug, magaalooyinka kooban oo ay khawaarijtu ka joogaan ka mid ah, magaaladan ciidanku dhinacyo badan bay kasoo galeen. Waxaanan runtii nimanka khawaarijta ahaa oo sanawaadka badan joogana waa ay ka baxeen. Waxaan degannahay oo hadda joognaa gurigii amiiradu ay deganaayeen, oo gurigan geedaha badan. Waxaan qalabkii ay ka tageen iyo sariirahoodii iyo dhulkii ay jiifeen baan jiifnaa. Sidaasay filay u yihiin. Waxaan rabnaa inaan sidaa taliyuhuba sheegay, howlgalkani wuxuu soo bilowday 14 kahor wuuna sii soconayaa. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo hooyooyinkii arigooda ku tabarucayay, kuwii raashinka gaalkacyay ka keenayay iyo cadaadihii meelaha kale, culimmadii nala shaqaysay, dadkii shuhadada ahaa inuu sadhiiggoodii meel cillaa ku dhimanay, in natiijo wax ku ool ah laga gaaray cadowgiina uu dhabarka jeediyey laguna sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya, federaalka madaxdeeda iyo taliyaashoodaba. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba. Waxaan leenahay haddii la iskaashado waxaan gaaraynaa inaan ka guulaysano cadow mid mid nooga adag, cadow mid mid noo soo wacaya, cadowna baadaya, cadowna dullaysanaya ayaan ka haddaan iskaashanno aan awoodnaa. Iskaashigiina wuxuu dhalay in dhufaysi badan laga saaray. Marka waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhawaado dadka Camaaro degan, kuwa Caad degan, kuwa Jowla degan, kuwa Xareedeere degan, Hays Diyaariyaan, kuwa Ceelbuur degan, kuwa Galhareeri degan, kuwa Ceeldheer degan iyo Masifuway. Dhammaan hal lays wada diyaariyo. Cadowgii waa dhabar ku jeediyey, qolo walbaana meeshay joogto ha ka reebato. Waxay gaareen inay qoryaha biyo ku gataan oo qorigan hoo biyaysi. Waxay gaareen inay neef inay $100 siistaan, inay $50 siistaan. Waxaan leenahay qolo walbaaba meeshay joogto waa dad kun ka yare. Nin walbaaba meeshuu joogo ha ka goosto waxa uu awoodo. Waxaanan u mahad celinaynaa dadkana soo wacaya oo gudaha naga soo wacaya ee dhahaya diyaar baan nahay na soo gaara, ama halkeenaan uga bilaabaynaa oo anagu aan celcelinayno. Waxay fasaxan yihiin inay cadowga dabar goostaan. Waxaan leenahay intaa soo fakatayna waa soo dhaweynay, maxaabiis badanna waa laga qabtay. Dhammaantoodna waxa weeye khawaarijtu waxay ku dambayn doonaan gacanta ciidanka qalabka sida. Waana la leyn doonaa, waana la eri doonaa, dalkaana waa laga xorayn doonaa. Waxaan waa wax isku xiran oo hal ururo, hal maamul goboleed keliya uma yaallaan, hal deegaan keliya uma taallo, mudug keliya uma taallo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bayna u taallaa, dagaaladuna meelo badan bay uga socdaan. Nimankaasina reer Camaarana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Odayaashoodii iyo maamulkooda waa la kulannay, waynu ku farxeen runtii ciidamada inay yimaadeen, sida deegaamada kale bay ugu farxeen. Horeyna waa loo soconayaa, ciidanku hadda waa dhaqaaqay, hor uu socdaa. Marka halkani waa Wadani News.